ku dhawaad 60 daqiiqo ayaa halkan ka socotay ciyaar kubada cagta oo muddo soo socotay koob ayuu ahaa maanta ayaana la soo gabagabeeyay kooxaha Beitoraas iyo Horseed ayaa maanta ciyaarayeen kooxaha ciyaaraya ayaa muddada 60 daqiiqo ee kala dhaliyeen hal gool iyo eber kooxda Beitoraas ayaa markaasii badisay hal gool ayaana kooxda Horseed kaga badisay ciyaartan oo maanta soo gabagabowday ayaa markaasii waxaa soo xiray gudoomiyaha maamulka degmada marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafo oo isagu halkaas ku sugan halkan ayuu ku sugan yahay gudoomiyuhu wuxuuna markaasii koobka ka wareejin doonaa kooxda badisay ee Beitoraas isla markaana koobkan ayaa ah koob markaasii ee socona muddo bilooyin iyo markaasii maalmo ee maanta ayaa gabi ahaanba la soo gabagabeeyay gudoomiyaha ayaa markaasi kooxaha sports ugu dhiirigeliyay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida sidoo kalena sports qayb ka yahay markaasi nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayuu ku turjumaa ayuu yiri gudoomiyuhu garoonka kubadda cagta Manahajow Stadium ee degmada marka ayaa ah garoon markaasi u baahan dib u dayactir qaar ka tirsan maamulka degmada iyo gudiyada sporti ayaa sheegeen in loo baahan yahay in garoonkan dhammaystirkiisa ee la soo dejiyo kii ahaaye ee daahfurka ee garoonka ayaa noo idlaaday aadan ugu faraxsanahay aniga iyo gudoomiyahay iyo agaasimaha dhulbixinta inaan maanta munaasabadan aan ka soo qayb galno farxad aad u weyn ay noo tahay dad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay meesha aan garoonkan idinka noo dhisay aadan idinku mahadcelinaynaa waxay soo martay Koonfur Galbeed waxayna ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ma gaarsiisana weli heerkii loogu talagalay waxba ka dhiman waxaan idinka codsanaynaa jardiimikii lagu fadhiisan lahay iyo maxaa la yiraahdaa iyo mas'uulihii iyo qolalkii ay ardayda maxaa la yiraahdaa ciyaartoyda ay ku dharka ku bedeli lahaayeen iyo waxaan codsanaynaa iyo roogii inay intaas aan helno aan u gudubno marka dhaqaydaaba naftarkeeda dhaqaale abuur ah ayada intaa wax ka abuuri karnaa ay intaaba macnaha waxay u baahan tahay deyntaas waan soo gudaynaa laakiin intaas in nool maalgeliyaan codsanaynaa gudoomiyaha degmada marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafo oo isagu halkan ka hadlayay ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ay soo dhameystirto garoonkan agabkiisa waqtigoo gaaban aawgiisa galabta halkaa waxaa noogu soo gabagabowey ciyaarihii daahfurka muxuu ahaay garoonka weyn ee degmada marka runtii galabta halkaa waxaa ka dhacay ciyaar wanaagsan ciyaarahaasna waxaa koob ku qaaday galabta xaafadda Beitoraas Beitoraas waxay idin leeyahay markuu rash guuleysta waxay idin kuugu hay guul ciyaartaad galabta meesha ku soo bandhigteen aad iyo aad ayaa idin kaga mahadnaqaynaa laba jibaarta ma ahin inaad meesha ku ekaysiin walla idin ammaani kaligeeda ma ahe markastood garoonkan timaadaan inaad guuleysataan insha allahu tacaala ku talagala ciyaartooy kasta saas ayaa laga rabaa ciyaaraha kale ama ay kooxda kale maanta galabta hirtay ayidin waxaan leenahay moraalkiinu dhista garoonkan waa furan yahay mar waliba ciyaar ayaa ka soconaayo ciyaarahaas ha laga soo qayb galo ha la ciyaaro yacni yaa la moraal jebin siduu sheegay gudoomiye ku-xigeenka berrit waad guuleysanaysaa maanta haddaa lagaa guuleystay waxaan rabaa inaan ku celiyo aan ujeediyaan rabaa wasiirka dhallinyarada sportiga ibraahim aadan cali najax saacad wasiir garoonkii markaad gudoomi aheeday aad ballan qaadeen inaad dhisaysaan garoonkii waad istaajisayeen derbigiisu waa la wareejiyey waa timiday markaas dhammaaday muxuu ahay garoonka shaqadiis dhammaatay adigana shaqadaadii gudoominimid way dhammaatay waxaad u dallacday inaad wasiir noqoto ciyaarihii aad haddan korka xukuntid waxaan ku jeedinaynaa ku soo jeedinaynaa ama ka codsanaynaa saacadu wasiir garoonkii bartii duub tagtiba istaagan yahay adiga ayaas ku sugayaa garoonkan inaas helo intii lacag dhammaystirka ka dhiman garoonku wuxuu u baahan yahay gudihiisa yacni jaranjarooyinkii la fadhiisan lahaa sida loo sheegay qololkii nasiinada qololkii ciyaartooyda ay kumaxdhar ku bedeli lahaayeen qololkii madaxda ama macalimiinta ay geli lahaayeen isku bedeli lahaayeen sidoo kale mas'uulihii ciyaartooyda ay geli laheeday intaba way ka maqan yihiin garoonka marka waxaa uu baahanahay saacad wasiir adigoo kaashanayo dowladdaada ama golahaada wasiirada ama madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya garoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan wasiir waxaan ku leenahay garoonkan dib u habeen ha lagu sameeyo garoonkan dib ha loo dayactiro garoonkan inta dhiman ha la soo dhammaystiro wasiir dowladdu way gacan weyn tahay waana jeeb weyn tahay
wasiir waxaan kugu naqeynay meel galgalnin badan ku naqeynay garoonkan waxaan rabnaa inaas naqdo garoomada kale ee gobolada Soomaaliya ku yaalaan sida ay yihiin oo kale inaas la mid naqdo aadan ka dhigi karo shalan adiga aasaaskiisa lahay saacad wasiir intaas ay ku leenahay ee madaxweena dowlad goboleed Koonfur Galbeedna waa ugu mahadcelinaynaa maanta garoonkan halkan lagu ciyaarayo adiga ayaa sabab u ahaa in garoonkan halkan laga dhiso la keeno adiga ayaa sabab u noqday mudane madaxweyne garoonkan adiga ayaa noo dhagax dhigay garoonkii waa ka ciyaarii baa ka socda waan kugu maamusi doonaa jiilaha yiraahdo maalmaha maalmo kamid markaad carada soo gaarto waxaan rajaynaynaa inaad garoonkan dhameystirtid intuu ka dhiman inaad u dhameystirtid ciyaartooyda ama bahda isboortiga guud ahaan ciyaarta markii soo gabagabowday ayaa koobka lagu wareejiyey kooxda Baytuuraas محمد نور فرنسا جوب جوب نيوز مركة شبيلة هوسة